ayo anuu nicibay markaan leefka ku jiro dadka Soomaalidu caawi way ku oranayaan adana waxay ku oranayaan walaalow kaalay baad meesha adii caawis waxa walaalahay soo dhawaada aamiin ya rabbal caalamiin ilaahay ducadeena inoo aqbalo in lagu jiro ilaahay ba garanay aamiinta inoo wada mara waxaan qeyla Jabuuti ka soo yeeraysa horta odaygii uu xanuunsanayaa oo dhintay halkan buu maray horey ninkii uga hadlay anigu ahaa ee yidhi qofku dhimashuu leeyahay kullu nafsin daa'iqatu al-mawt maalinun buu dhimanayaa naf waliba maalin bay dhimanaysaa intayna nin waaraya ma jiro xanuunkuna dariiqa ma yaalee haddaanad xitaa xanuunsan adoo caafimaad qabaad dhimanaysaa xanuunkuna waa wax ilaahay keeno shaydaan baa bukoon waa loo dhintaa waa ninkii nin uu bukaa da'dana waa joogaayo xanuunku da'dana waa jira laakiin odaygu faran ma qaba markaan ilaahaa odaygu shiinuhu markuu ka yimidayba nasasho iyo jilbihii xanuuni jiray iyo dhibaatooyinka kale fara badan anigu lama joogay waxaan jiray inaan sheego horta halka ilaahay waa la yidhi waa lagu cadaab galaa horaan niigu sheegay odaygu waa nool yahay gurigiisiina uu joogaa shirarkana uu ka qayb galay masaajidkii ku tukanayna uu ku tukanayay jimcihii dhaweyd hadduu bukaan allah caafiyo ku farxaya ma nihino qof buka waxaan kaga farxanaa yar laakiin dadkan buunbuuninaya waa dad isagu samaystay koob iyo maxaa dhalaada maalintii xasan guuleed uu xanuustay sidii loo buunbuuniyey dhakadii uu waagii keenay horeyna waan uga hadlay unbuu maantana keenay dadkuu baadhayaa shacabkuu baadhayaa madaxduu baadhayaa inta loo jiruu eegayaa waxaan waa siyaasad markaan ilahaa way iska caddahay qawlaysatadii siyaasadda ku saaqiday ee baray lacagta qaadato badhna doonayso waa daragtay annagana kursiga nooga durug ee dalka iyo dadka iyo diintaba inay anfacaan aanan u mucaaradayn iyo tv-yadii sakhaariinta tv sakhraan oo meedhan ayaa la soo fadhiyey meeshan wax alliyo waxay siyaasad ka garanayaan iyo wax alliyo waxay hayaani ma jirto anu markaan ilahaa ituso itaybsi baan aqaanaa waa la yidhina waa lagu cadaab galaa waxaanan ogeyna inaan sheego ilaahay baan ka hoosgalay xabadda haddaba ku ogaada wax badan oon ka hadlay oon meesheeda qoraal ku soo dhigayna waad ila aragteen dibna waa nagu celinaya dalkii Jabuuti waxa la bartay iminka qurbaha inaa laga guro wal dadkii qurbaha joogay oo dadkayagii dalka wax u bartay markii hore haddaa geeska afrika laga soo gurayo hargeysa laga soo gurayay iminka swiden baa laisugu imiday beljiga faransiiska maraykan inaa laga soo guro habar awashi oo loo lacageeyo maalqabeen laga dhigo oo deegaan loo sameeyo maanta jaamacaddii Jabuuti way gubatay ahayd haddana waxaa dhacay inaa caruurtii dhibaatada socotaan nitusi doonaa horta caruurtan ku bilaabaya caruurtan waalidkii dhalay ee waxbarashada ee tamaadka ku soo koriyey waxaan doonaynaa inay damiir iyo ficil yeeshaan reer baa jira anagu layn waan laynaynaa halkan ka oran mayno laakiin washamsi baan u dhigi doonaa reerka habar awal ee lasoo adeegsaday ee dalkayaga iyo dadkayagaba duulimaadka ku ah baan idaawadsiinayaa dad baa mooday inaan qabiil nacim nahay oon dal nacim nahay oon dad kale xaasid ku nahay waa ninna ma nacno ninna lulkiisa kuma socono ninna duulimaad kuma nihin laakiin nasabkayaga iyo dalkayaga iyo cirdigayga ciddii ku soo duusha eena naceb waa naceb nahay dalkiinni waa halis reer Jabuutow 10 jeer baa idii sheegay hadduu burburana walaa kani carbeeda Jabuuti waa la wada leeyahay odaga niga dhaadhiciyey yaman buu tegiyo ticis buu tegiyo wuxuu tegi maxaa dhiraada xadratalmowt adaa dalkan leh aduu kaa burburayaa aduu kaa dumayaa waa laga dhargay dharaggii markii gacanta la geliyeyna waxaa lagu dambaysiiyey calool xumo sidii loo dumin lahaa in cumar nabi doono sheegaya islaantan aad qabto annagu tale umaanu dhiiman waana horta dee dumar caayi maayo hooyaay dhashay laakiin waxaan kuu sheegayaa in cumarow filinka aad metilaysaa inaad adiguna acteerka ka tahay iyaduna ay ka tahay maxaa dhiraadaayey filinka aad metilaysaan eed kolba meel dadka wax ugu tuuraysaan ee liniga fariisan laayahay taana qodob baan kaa odhanayaa adeer waxaan oo dhan adaa lagugula xisaabtamayaa islaantani iyadu magac xumo iyo sharaf waa ka tegtay waari maysida waraa kaa harabay tiraada soomaalidu dhegaysta halkan horta ila dhegaysta waxmana tusay iikaadi ilaahay uu naxariistay sheekh ciise weliye waxbana naga qaadi maayo ciise waa naafdharad oo nasarka lagama hele halkan ila daawada hortaana waxna tusaya fiidiyogan ila eega walaalahayo fiidiyo baan dhegaysinaya af faransiis ah nous sommes face à une injustice flagrante Le programme ASERI, qui nous offrait un soutien financier essentiel en tant qu'étudiants venus des régions, fonctionnait parfaitement auparavant. Cette année, tout a changé. Un seul restaurant universitaire est désormais chargé de servir tous les repas, et les conséquences sont désastreuses. Nous passons des heures interminables dans des files d'attente sous la chaleur étouffante de l'été djiboutien, pour finalement rejoindre une nouvelle file d'attente. Nous sommes traités comme du bétail, sans considération pour notre dignité. La qualité de la nourriture est, de plus, déplorable. Elle est non seulement trop chère, mais elle ne répond pas non plus à nos besoins nutritionnels.
Nous sommes privés de notre droit à une alimentation décente et à un traitement respectueux. Mais nous ne nous laisserons pas réduire au silence. Ce n'est pas juste une revendication, c'est une lutte pour notre dignité et nos droits. Situation actuelle est tout simplement insoutenable. Un seul restaurant pour des milliers d'étudiants, c'est inacceptable. Pour obtenir un repas, nous faisons la queue 4 fois, et chaque étape dure environ 1 heure. Pour le ticket, pour la commande, pour entrer au restaurant, et enfin, pour recevoir un repas insuffisant. كو انت انا فاهمين بس صومالي انت فهمتين نبات فهمتين انت كلامنا نقاو معنينا جامع عدي جبوتي عرور باجرتي اقول له ضد فقير اجره وحي كهضليان ما هددك جامع عدي جبوتي دكتا وبدك كن نور عاصمة دي جبوتي ماها وبدك كن نور عاصمة لحظة قبل لحظة قبل بالاقر دي شان قبل بانا الواقعني من عرتك قبلو الى دخل الى علي الصبيح الهي جدها كإيمانيي جامع عدى كده جنائي dowladda jabuuti iyo madaxweynaha ismaaciil umar geelle wuxuu qoray 8000 oo faran in aad todobaadkii la siiyo bal isin jiray inay baska ka raacaan inay cuntada ka cunaan 3 waqti si yabuuri caruurta heejadaha ka soo jeeda waayo looma sameeyin jaamacadu ma leh meel ay seexdaan inay gaari loo sameeyo basaska ka raacaan ay ka bixiyaan lacagta maxaa dhacay bilihii dhaweeyd waa mustafa niki maxaa raadayay islaanta idada waxay mustafa ay yiri maxaa raadada wasiirka duriyada anahay anigu facebook rag ba iska leh dad baa ugu yeeda dawladda oo shaqeeyay maxaa la sameeyay 4000 oo faran ina caruurtii loo soo diro waxa weeyii waxana lagu soo diray imika jabuuti waxa jira maxaa la raadada sidii saadka lacagtii saadka la isku diro soomaaliya ee lambarkayga igu soo dir lacagta la yiraahdo kale waxa jirta en de money ما لا يراه ضوء ديماني أو جبوتي تلكوم يوحى ولا قاضي قبر حبر أوله أو إساق أو محل هذا مجيء قال يراه هبو أو السويدن دجنيد أو سدان قحطي جو جو هاي ودن كان كن نوليد بالله يدو حلي حالا جبان يوح رقيسان هاي نايك عليه عجلة ده إني دقيسين أي نكا فرانسيسكو كوه الله وحود عرور تاس جاجل قدري أفر كن أفران ayaa u soo dhacday 4000 oo faran baa waxa dhacay baa leeyay dib aan isin baa leeyay markii dambana caruurtu lacagti way kala bixi kari waayeen waxa leeyay lacagti kala ma bixi kartiin makhayab ayaa laga dhixdhisay oo laga furay jaamacadda dhixdeeda makhayadana reerkii loo xiri jiray qandaraaska loo xiray kulli waa soo heli doonaay maxaa dhacday in caruurti baastada yareed ee meesha taalay nu tusayay iyo faantada yareed oo kaayra gacgaaban ee caagadaha ku jira iyo xabad biyo ah 3 waqti la siiyo lacagta laga siiyana 800 iyo ka tofaran oo jabuutiya bixiya lagu yiraahdo lacagtii basku ma jirto 3 waqti ee lacagta ka cunayeen way waayeen caruurtaasi heejada ay ka soo jeedaan waxana ka masuula affairs socialka naagta ayda dadka masaakiinta ee Djibouti ee uluuf 2000 naagta ay u bixisay islaanta maxaa raada gudud carwa naagta baa ka masuula caruurta iyo maxaa raada lacagtooda taa uluufa weydiin Umar oo anagu ma weydiinayno uluufo waxaanan u weydiinaynin adaa dadkan doortay wixii kaasoo hoos ka hooseeyay ee dooratay ee adigu noo soo dooratay dadkayagii iyo dalkayagii haddii adigu ku ballamin dhibaatada ba meesha taale lacagtii halkay martay lacagta ubad kan u qortay ee siyaatri mahargeysi iyo gabiilay xitaa cuntadii caruurteeda ma loo qoodi waayay ma 8000 ee faran wadanka dhan ee dhaqaaliisu inta marayo ee inta oo dawladahi shisheeyay dhaqaalaha lahaa ay soo degeen qofka reer Djibouti $1000 bu fadhiga ku qaadan karaa isaguna shaqeysan markan xaq ka hadal la weeyaa arciis oo fadhiga ka kac waa diiday markaan maxnu sheegnaa hanuugu tuurinay qaar waxa soo baxay ay dawladda Djibouti wax u soo dhiibto ay tiraahdo jufada dhaha oo ciisaha kala qaybiya meel halkan TikTok la yiraahdo habeen dharaar ku jiraa iminka xitaa inta shaqeynaya dhagahan ku sitaa kuwaana ana u dhex fariistay waana ballan baan ku qaaday inaan kala diraayo oo wax lagu soo bixiyaa reer hebel dhaha halka wax ma niga tusaya sawir halka ma yeelin naagta dhexda ku jirta ee wasiirka la sawiran ninka ina furshaad la yiraahday 24 ka saacadood reerka mamaasan aan anuu ka dhashay caayay xitaa waa midga u gaaray waa walaashi weeye citizen isu dhanay lahayd nin hawiye ay qabay sideed waa dadkii sideetanadii soo galay ee wadanka soo galay Djibouti guri bay ka dhisatay dalkan
ayay ka shaqaysatay nolol ka sameysatay guriga ka dhisatay dalkii dadkii joogay wax u bartayna wata urdo duubaysay wata halka joogta isbuudan may ku soo noqonaysaa marka war aan ba ID naqaata aan ba shaqadiina aad wadanka ka shaqaysateen alxamdulillaah faani mayno nimcadu ilaahayna siiyeen inaan sheegna ma ribin war waan dhargnay guriyana nasiiyeen shaqana nasiiyeen wax kasto nolol maalmeedka bini aadankaana nasiiyeen dal xaqnaas jabuuti dadkii lahaayo gaajoonaya baa laga soo guraya qurbaha horta iswadanana ku nool wallahi inaana faaniin wiil kasta iyo gabar kastaba diyaar u ahow haddaad doontay qof walaalka ah inaad arsaaqadiisa ilaahay ba arsaaqada gooye inaad cunto ood gaaladana la cunto amba iswadan baad joogiyo waad ku dhargi amba maskiinka jabuuti jooga baad u deyn xoolihiisa la boobayo ee badna gabiilay arabsiya loo gurayo ee carabi guranayso ee ay reerkii habar awalay saanta ka dhalatayna guranayaan caruurtaydii iskuulka wax baran lahaa gaajaa dishay saddexda waqti lacagtay ku cunayeen naag iswadan oo sacaado la yiraahdo habar awala baaxa lagu yidhi kaalay xoolo jaban iyo dhul raqiis oo dadba lahaynay ka nixin baa jabuuti lagu arkay soo gal mardad markaa ma qabiil baan nagu diraynay maysaaq baan necbayn kuwan leh annaga ha noogu tuurinay ismaaciil ba cumar baa ka mas-uula waa run ismaciil cumar baa ka mas-uula isaga iyo imaadeeradii baa ka mas-uula waxa aliya nin ciise ah hadduu dibitee yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu yahay maxay leedaa wasiir dhammaantood dembigu wada qabsanaya inuu cumar ma qabsanayo ha kale dembi bataan madaxa ugu sarreeya waa in cumar laakiin qabyaaladda ciisaa la dhex ordaysaani xoolihiinni waa la cunayaa halkani la daawada naagtaa baad arkaysaan isu dhanbay ka timiday nin hawiye a qaba dee xoolihii soomaaliya laga boobayay ninkaagu waa wasiir kana fursheeda caytamaya en dadka ciise reer dhanoo sheekh iyo shariif leh oo caamilo leh oo cid walba leh halkaa usoo fadhiya caytamaya dee waxa la yidhi riyo riyo hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen de ilma geelibatan maxaad sixniga ugu dhuuqaysaan marka maxaad hoostooda u xaabaysaan marna qabiilada ciisahaad caayaysaan oo waxaad odhanaysaan reema maasan baana dilay ina furshaadkii dakhtarka waalida tobanka sane ku jiray marna walaashaaba dheryaha hambada ka hadha inuu idris cumar geele ayay iswadhan keeni oo halkanu inuu idris cumar geele ayuu ku samaysan basaasiin horta iswadhan anaa joogo wallaahi inaana faanayn dowladda iswadhan gooni waxba iguma aha laakiin cadaalad baa taalla oo dadka kala saarta caydhiinaad qaadanaysaan kii shaqaysanayo shaqadaada lacagteedaad qaadan nabad baad ku fadhin aniguna ballan waxaan ku qaaday ninkii bili aadan arsaaqadiisaan goynayaa idhaahda isagana inaan ilaahay la kaashado oon baabiiyo waayo waa cadow anu bili aadan arsaaqadiisa uma hayo kumana talagelinaan insaan xaasido laakiin xaasidka ilaahay ummaddan waa ka qabti uidho waan ka qabanaya maan gar daranaya tolka ciise weynow waar dalkiinni waa la boobay waa la rogay ayaa rogay inuu cumar iyo afarta ilmaadiradii ah iyo ragga ciise ee ciisiyo cusbayaanba leh ee carab leh ee danaakilo leh nin walba dalkan boob baa lagu yidhi ayuu ka dumayaa aduu kaa dumayaa labadaa nin ninkanaan meesha soo dhigay biladda loo xidhayo waa nin mamaasana maaliyadduu hayaa dhowaan laba ninoo isaaqa lagu bedelayaa kan iyo kani kalaba daawada waa kan haddaan been sheegayo horaan niigu sheego afar bilood intaa la maqnaa ayaa ninkii maanta la sharaxay macaltaana waa nii sheegay ayay suga anaan itusaaye xaggay la daawada haddaba xaggay la daawada tolkayo kooxdan maad arkaysiin ilma buure shacabkaree jabuuti ee degan wadanka faransa ayaa aad uga xumaaday weri degdeg ah shacabkaree jabuuti ee degan wadanka faransa ayaa aad uga xumaaday koox isku sheegtay inay danaha ree jabuuti ay ka shaqaynayaan jaaliyadda shacabka dowladda jabuuti ee degan wadanka faransa raalli kama aha shir ay wadaan kooxda agardaameynaya dowladda iyo shacabkaba waana koox calowshoodu shaqaystayaal ah oo aan matelin shacabka ree jabuuti waxayna dhaawacayaan madax banaanida dowladda jabuuti sidaa daraaddeed shacabka ree jabuuti ma matalaan shirkaas wixii ka yimaada waxaa mas-uul qaybtaas calowshoodu shaqaystayaasha ah ee ay rabaan inay magaca dowladda iyo shacabka ree jabuuti wasakheeyaan shacabka dowladda jabuuti ee degan wadanka faransiiska marna ma aqbalayaan wax dowladnimadooda dhaawacaya mana aqbalayaan shirka ka dhacaya ah waa dadkii gabadhaasi anu afligaadayguma leh way la soo hadashay waxay tiri walaalow maxaa dhacay waxba ma dhicin baan ku yidhi anigana dembigamaad gelin dad dhulkaad ku nooshihiin eed ka shaqaysataan maxaad soo kordhinaysaa inay diris cumar geele ayay iyada waa ilmo boore saddexdu waa ilmo boore weeyaan col bay yihiin baan iniga dhaadhiciyaa markaa xoolay kala boobeen baan ina yidhaahdaa waa dad hoosta ka wada heshiisa siyaasaddu saaxiibnimo dhow ma leh
نن حن يا قبل حن قبيل ملا إما كم هذا ما هذا القاضي رجال قلنا بعيال النوران بل في دم الدلك إن اللجو بربريي رجال قلنا مو متله